السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن سأكون شوي feedback. سولو هذا المركب بس حبيال كرر على هذا المقال شيء كيف راح أبناء عن مقال بده كله الله بسبب وحيالي مشغول كي جاي سعيد بناء سيدا وقت هنا أنا جا شغلة إذا ما عن full time وعن كشغل يوتيوب كأما معلوم اليوتيوب أحب أسوق لي شغلة إذا اليوتيوب كما أحن سو حولك على شغلي كلا يعني ليه تاسع يكون مشغول هسه أوقات وح يريري دلعي وقتي عم كده جاي يوتيوب ك anyway ما تعرف جالسين أنا كحلا شن كبوت أولو بهن جاي إنا تيسيد كبعهم وكبع آدي أو مهمة حقيقة مكادوني سنة اللي بسيد سيدا وده أقولنا هاي كبو واحد دور مهمة كقطعا حق اللي بسكاي هذا دوني سنة اللي بسكاي أقول حسيد وأنا تحسيد كبو آدي آد أقول حبضا مية سنة حين مركب حق سيدونا شن كبوت أولو دوني ينا سوي بسيد كبع كوبات أو اللي دوني ينا سوي بسيد أنا كنا عن حسيتو ولتلنا يو وليبنا اللي بسكاي إمبروف قصمينا يا عم اللي بسكاي كرو قاعد عيو وحيين hey, I think it. Wa kabaha suit ka. Of course, I have the suit. Hisanin, so use a suit. And then kabaha suit ka wa ina hisetid. At least the labo ama hal habo wa ina hisetid kabaha suit ka. Ina asku customer kabhi ad bunu ku adi si ama kabhi ad panang ku adi so iska adi gaira suit ku hila tulang ba ama so kada kabaha suit so use adi adi muhimihin. Ku ana hisan wa so use the عيدي يوم علينا وايو كوا كلا إيه لو لكن كوا عيدي سوي بسذي دكان مكول الحرا كوا فوق في عنا سوي بسذي حضر لكن أمها مكبو right so حربي دكان مك الحرا مك وح جرسية كوا نسوي بسذي كوا أنا هذا يستعير كوا كلا يتم مك هدي هذول نسوي بس كورس قديم كبس سويد أو بعند تاعنا برون قدر كلامات وايه عن استيقاظ كل قاعدة حقيقة الكبو ده كبر نافية وحيهين the one and only her Chelsea boots. I think you know behind the Chelsea boot. Hadi ana Chelsea boot haysan. Allah ma wuxuu sidii. Aniga waxa u maleynaa inaan ka haysto saddex nooc. Sawiradii deynta ugu badan hadda ku noqotaan waa arkaysan. Nooc waa noocan. Hadda ay tusina black ah. Noocna waa noocan oo ayaga aan ka haysto. Iyo nooc kale oo xagga soo jiro. Hadda kuwaas ma soo qaadin. iyo nooc kale oo xaggii ugu jiro ayaga soo bixin kuwaas soo saddexdaas nooc ayaa kaasta Chelsea boot waa rakaba aad iyo aad muhiim xaqiiqatan war wax kale iska dhaaf socodkaaga iyo improve ku sameeyna socodka marka soconaysid inaad labisan tahay marka saa dareemaysa san aad yana talaabo u qaadaysa soo go aan gelin Chelsea boot oo baahda kabaha saddexaad oo aad u baahan tahay inaad soo iibsid waxay yihiin sneakers saaki san kabaha iga badan ma laha neen xari أنا ليزي يا مرتي وأنا عبا كبا حركة حالة كون سود كار حتى كون سود كون بدلا كون كلا سوق هذا نوع بلا حرية حيا يعني كبا حرية كلا يسكون في لأن ما أنتوا نحن حرية لما نفر على حرة أي سلوب أي نوع تسوي قد مركا كبا سنيكر كون أي جنس استعمالا نوعي بدنا كه يستعملي من نوع العمل أو يعني بلا حرية نوع أساس استعمالا ويفلودي هنا مركا بحيس دع وحرنا يسوي ركبة حيس ما أنتوا نحن حيو في فروك على بعض ويجرا نوعي حركة لو قرح بدن لكن أنا كبا حركة على بدن أكون بحيستي so we gonna soo qaado aad iyo aad muhiim ah oo wuxuu fiican galbiyo kala marka bixiisid xisaabta la soo bashaaleysid shukaansiyo kala aadaysid kaba sneaker ka soo qaadan isaad mu baahdina Chelsea boot iyo kaba suit kama suit ka yar wala sina xirto mu baahnid just in real of fudud oo baahan tahay xirtida aan ka sneaker of course oo baahan tahay ama xirka la hadan ama iyaga xanin adiga to xaq weeyaan wuxuu badan aad ka ka jiro ama suuqyada ka jiro so nooci ku aad tibiso iibso kaba sneaker soo qaado galabti intan ku yiraado ona kan ma taaleena shukaansi ama maxaxii ma laska aadina Chelsea boot iyo suud iyo balaay isu xiro taasna ka hadal doona khaladaadka dhalinyarada sameeyaan marka iski ilaali taas ay kabis sneaker soo qaado ay marka kaba afraad oo soo madhiga waxa la yiraahdaa kaalo waya waa nooc kali exactly nooc ana soo istama han noocii badan aan jiro noocana ugu qurux badan yihiin aad iyo aad uga helay een booma waa inta waxa la yiraahdaa waa sanad ma weesan yaana shirkada badan aan sameeyay yaana mix waay ma aha hal shirka soo ma saarin sida Nike iyo kala bismaha kuma ka beedo kala bismaha yaana ayagu badan shirkada badan aan sameeyay marka waa kaba aad iyo aad badan ee kaba marka soo iibsana gwaaki wuxuu ayaa soo iibsada kaba villa laakin villa ma soo iibsan waayo kuwaan ay gal qurux badnaaday marka kuwaan soo iibsaday of course sayse lagin waa loo maleeyna villa saas laga hawisay marka kuwaan soo iibsada aad iyo aad qurux badan yihiin oo tii badan ka haysta waan waxaan hadda ay kamid laakiin slay exactly ma kuwaan waa buumo marka kuwaayna aad iyo qurux badan yihiin so noocana ayagana waa la mid laakiin isku shirkad ma aha kuwaan waa buuma kaligood ayagoo naag ah jiraan of course ka waxaan waa
qiimahooda ugu sareeya maahan yaana qiimo hoose laguma iibiyo marka xoogaa yara waa inaad jeebka canaanatid markaad kabahaama soo iibsanaysid marka kabahan aad ay qurux badan yihiin soo iibsaayaan kudhihi lahaa kabaha shanaadna waxaa la dhahaa highbeast so highbeast ayaga waa kaba aad iyo aad u qurux badan noocyo badanay leeyihiin laakiin noocan aad iyo aad ayuu qurux badan xaqiiqatan saarkaysaa warqadii aan kudhihi lahaa mardhowa soo iibsaday maaba gashanta waxaan gashaday anaa mashquulka iyo bixi waaye shaqo xaafada jiim hurdo wax kaloo qabtaa wayba marka youtube kataa waqtiga u waay marka kabahan ayagana wuu qurux badan yihiin inaad soo iibsida ayagana isku day marka waxaa jiro kaba kaleeto oo sida kuwa jiimka ah kuwa banuuniga waxaas waa garanaysa hadda laydiinku sheekaynaayo xaggi yeelna ayaga soo ma qaadin yaan shantan aan ugu talagala maanta kuma soo talagelin waayo shantan shanta stylka weeyaan marka shantan ayaan jeclaysnayn idila wadaago anigana aan haasto oo aan dhahay okay tijaabiyey at least kabahan way ku qurux badan yihiin markaad maxaa laga jiray libisanaysid marka shantan kabood ayaan jeclaysnayn idila wadaago haddii aad doonaysa stylkaaga xoogaa yara improof gareysidna soo iibsa ayaan ku dhihi lahaa hadii aad awooda shantooda haddii aanay awoodinna nooci kalo at least u dhudhow yaa soo iibso marka u mahadsan tihiin muuqaalkeena maanta intaynay kusoo gabgabaynayna tani muuqaalka intaa kulmi doona waxaan ilaahay sidaas iyo nabadiidu